annaga u tureyna een dadka Soomaaliyeed waxaanu go'aansanay inaanu u dhibrino een qaybtaas aad ka hadashay ee adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka ah ee ay isbitaaladu bixiyaan inaan cashuurta gadista laga qaadin taas waxay u baahan tahay process process ka ay u baahan tahay waxa weeye waa in laga heshiiyo maxaa laga qaadayaa maxaa laga qaadahayn halkee sidee loo qaadayaa go'aanadii iyo oo waraaqa ku qoran la soo saaro shaqadaasina waa la eego korontada oo aasaasi ah horumarka dal kasta aasaasi u ah waxaa la gelinayaa maalgelin xooggan oo la rabo kama dambaysta muddada dhow hadda sanadkan ama sanadka dambe haddii ay sidaa ku hirgalaan in qiimaha korontada qofka muwaadinka ee muqdisho iyo dalka deggan ay hoos uga dhacdo hadda halka afartanka senti kow iyo afartanka senti laga qaado halkii kilowatt himilada dowladdu waxay tahay in laatan senti la gaarsiiyo dad soomaaliyeed oo shaqo hela waxaad la socotaan sanadkii hore in macalimiin la shaqaalaysiiyey waa dad soomaaliyeed oo shaqo abuur dowladdu ay u abuurtay nolol qoysaskooda iyo dadkooda waxbarashana dadka gaarsiinaya iyaguna noloshooda ay wax weyn ka taraysay waxaa ogeydeen in ciidamo dhallinyaro badan oo soomaaliyeed ciidamada la qoray oo shaqo abuurka runtii qayb ka ahayd waxaa aad la socotaan oo kale in dowladdu ay fidinayso adeegyadii dowliga ahaa oo sanadkan miisaaniyaddeeda ay ku jirto in markii koowaad qoondo loo sameeyey cusbitaalada dowladdu ay gacanta ku hayso si dadka Soomaaliyeed adeegyo bilaash ay u helaan oo aan looga qaadin lacag waxaanu hadda ogtihiin in dalku dee u jihaystay in shidaal loo qodo barnaamijkaasi waxaan rajaynaynaa inuu guuleysto haddii uu inoo guuleystana waanu guuleysanayaa runtii wuxuu noqon doonaa mid weyn oo isbeddel weyn oo la xaadle ku keena dhaqaalaha dalka waa su-aal muhiima dowladdu waxaa laga rabaa hanaanka innagu dhaqaale aynu qaadanay iyo ka dunidu hadda ay ku howlgashaba markaad eegto dowladdu waxay ku howlan tahay kana shaqaynaysaa qorshaheeduna yahay inay abuurto jawi abuura shaqo oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay shaqo ku heli karaan jawigaas waxaa kow uga ah kow ka ah kow in amniga dalku hagaago waxaad ogtihiin dowladdu dagaalka ay al-shabaab kula jirto iyo dhulka la xoreynayo iyo dadaalada socda amni marka uu yimaado waxaa imanaya sidoo kale in maalgashi yimaado meesha shaqadu ka abuurmaysa waxa weeye suuqa shaqada in la horumariyo suuqa shaqada wuxuu horumari karaa marka maalgashi yimaado maalgashadayaal shisheeya ay kusoo dhiiradaan dalkeenna inay maalgashi samayn karaan horumar samayn karaan taasa waxay abuureysaa shaqo iyo dhaqaalaha dalku inuu kobco labadaba keenaysa labadaba dowladdu way ku aad bay shaqo weyn bay ka haysaa sidii jawigaa loo diyaarin lahaa ha noqda mid amni mid sharciyadeed iyo mid maalgashiga soo jiita intaba waxaa ogtihiin dowladdu mar walba inay fursado u abuurto dad Soomaaliyeed oo shaqo hela waxaad la socotaan sanadkii hore in macalimiin la shaqaalaysiiyey waa dad Soomaaliyeed oo shaqo abuur dowladdu ay u abuurtay nolol qoysaskooda iyo dadkooda waxbarashana dadka gaarsiinaya iyaguna noloshooda ay wax weyn ka taraysay waxaa ogeydeen in ciidamo dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ciidamada la qoray oo shaqo abuurka runtii qayb ka ahayd waxaa aad la socotaan oo kale in dowladdu ay fidinayso adeegyadii dowliga ahaa oo sanadkan miisaaniyaddeeda ay ku jirto in markii koowaad qoondo loo sameeyey cusbitaalada dowladdu ay gacanta ku hayso si dadka Soomaaliyeed adeegyo bilaash ay u helaan oo aan looga qaadin lacag haday tahay cusbitaalka Banaadir iyo Martini oo dowladdu ay kharashaadkooda bixin doonto si aan dadkaas danyarta ah loogu adeega aanay runtii aan lacago looga qaadin marka dhinacyo kasta dowladdu runtii tallaabooyin muhiim ah ayay ka qaadaysaa waxaanu hadda ogtihiin in dalku dee u jihaystay in shidaal loo qodo
ان برنامج كاسي وحن رجينا انه غوليستو هديو انه غوليستنا وانو غوليسنيا اي رنتي و خنقن دونا ميد وين او اسبدل وين او لحد لكو كان دقالها دلكا iyo shaqaaburka aad weydiisay iyo guud ahaan ba deganaanshaha ee gobolka iyo mid dhaqaale iyo mid kastaba ee dalka marka aad baan idinka mahadcelinayaa maxaan ku raadaa go'aanka dawladdu ay gaadhay ahaa in ashuurta gadista la qaada een ashuur baahsan baahay ashuur sharciiga ku saleysan baahay ma aha wax anagu aanu hindisnay kaliya oo maskaxdayda ka hindisnay sharciiga ayaa sheegayay sectoriska hay'adaha iyo maxaan ku raadaa ganacsiyada noocyada ganacsiyada oo ku waajibay ashuurta gadista marka sharciigeenu dad eegto miisaaniyadu ansixiyay baarlamaanka 2024 oo ka hadlaysay qaybaha laga qaadi doono ordan may kale reebahayn ama ha noqoto isbitaallo ama ha noqoto waxbarasho meel kasta sector kasta waa way ku waajibinaysaa hase yeeshee anagu anaga u tureyna in dadka Soomaaliyeed waxaanu go'aansanay inaanu u dhibrino in qaybtaas aad ka hadashay ee adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka ah ee ay isbitaaladu bixiyaan in aan ashuurta gadista laga qaadin taas waxay u baahan tahay process ka ay u baahan tahay waxa weeye waa in laga heshiiyo maxaa laga qaadaya maxaa laga qaadahayn halkee sida loo qaadaya go'aanadii iyo oo waraaqo ku qoran la soo saaro shaqadaasina waa gabagabo waa socota een haddana runtii ganacsiga noocaas ah maxaan jiraa adeegyada noocaas ah ee isbitaaladu bixiyaan een meelaha lagu dhibo ay hadda dawladdu ay sida ku kor joogtayso ay qasabka kaga dhigtay inay qaadaan kuma jiraan laakiin go'aanka dawladdu waa gaadhay in laga fududeeyo ee waxyaalaha yaryar ee ka dhiman anaga iyo maxaan ku leeyahayeen isbitaaladuna waa ka heshiinay waa iska aragnay een waxyaalaha yaryar ee u dhiman ee ah in la kala cadcadeeyo meelaha ay waajibtay iyo meelaha aanay waajibnayn ku waajibin iyo si ku talagalka uu u toosnaado oo aanu wax muhimala u noqonin iyaguna waa dhamaanayaan laakiin go'aanka dawladdu waa sidiisii een sidaas ay dawladdu ku gaadhay in een bahda caafimaadka adeegyada aasaasiga ah bixiyaan looga dhaafo cashuurta gadista wax iska bedelayna ma jiraan een dawladdu saad la socoto een dakhligeenu horta dakhli aad u kooban weeyaan marka kharashkeenu aagto een madamu kharashkeenu runtii kharashkeena joogtada ah weliba ka badan yahay dakhligeena oo dawladdu kaliya ay ku filatay inay mushaharaadka ka bixiso dakhliga gudaha een waxa aanu ku dadaalaynaa in aanu dakhliga kordhino si kharashaadka joogtada oo dhan u daboolo kadibna in meelaha ay mudan tahay ay ka mid yihiin ciidamadu in wixii laga tari kara la taro laakiin waxaa xaqiiqa ahood runtii hoosta ka xariiqaysa dakhliga dawladdu 77% ka badan wuxuu galaa ciidamada dakhliga hadda inoo soo xarooda 77% waxa uu galaa ciidamada waxa weeye ciidamadeenu oo runtii tiradoodu korodhay 2 sano u dambeeyay maadaama dagaal lagu jiray meelaha ugu badan ee kharashkeenu ka kordhay oo dugtiina shaqaalaha dawladdu idinka hadda ay weydiinayay inuu xidhan yahay shaqaalaha dawladeed la qaadan sababaha shaqaalaha dawladeed loo qaadanayo waxa ahayd ciidan baa la qaadanayay maadaama dalku dagaal ku jiray in la helo xoog Soomaaliyeed oo dalka amnigiisa hanta ayaa mudnaanta koowaad ahayd ciidamo fara badan oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa la qaatay 2 sano u dambeeyay taasoo kor u qaaday runtii qoondada dawladdu ay u qoondayso dakhliga dawladda ee sectorka ciidamada
مركب مر والبا من أنت كوباد بيها مشاهدات كهذا يكتو حتى ميزانية دينه قاب وح وح لا تشانجو يا كلام مدنان وكله الرئيسينا دي العقدة تاع الله يكون في الآن وإذا خرج كيالا من أنت كوباد وحلا عيدنك إلا مشهر كعيدنك الله بحيو أفر لا تكبش عن بلونا صدنا كبش أنت هني قاعدين دمان إذا ماذا دلك إن مشاهدات كذا اللي بحيان كده ده لا كدي بالوجد بخرشات ككلام بخارطة الدولة دكوا جونا شهادة أي كجو أنت هاي إني أمنجا مدن أنت كوبات سيسي تصالة أوتها وحكلاه تصالة وحسن شيء إن لور كيس إنه قدم بيه ماشي كل يخرش كينو ككرنا هاي لأنك أمنجا مركا تاسي مدن أنت تاسي نالا هاي وحكلاه أرنتي برلم كجو أمي وأكتهين إن دي بحابين بلارا لو سمايو إذا ماذا حوجا يجودي هم بعيدا ماذا أو جودي سكرافة أو برلمان كي حكومة دك كابني أي تراكاب رسمية كوستمايان عيدا ماذا سي الله هلا حقيقة الرسمية كشرته عيدا كده حديثة تحس مركاوي كي صاب حرباط كاسنا إن رنتي أي سياسة لوجيان جوية النقطة مستقبلك قاب كعيدا ماذا يا خرشات كده الله مارينا يو جودي هن أما سنتين وزير أنا ما سنت هاي دولة سومالي ولي في كتير شيء تاني كان مدر عالمي وأنا أقول لك أن الميزانية التي تدعمها الميزانية التي تدعمها waxay abuureysaa adeegyada dawladda oo fiday macnaheedu weeye oo meelo aan markii hore adeegyadu gaari jirin oo adeegyada la gaarsiinayo waxay ka turjumaysaa in meelo gaar ah maalgelin lagu sameeyo oo tusaale ahaan hadda ay eegto mashruucyada ku jirta miisaaniyadda ee dhanka marka laga yimaado marka la eego korontada oo aasaasi ah horumarka dal kasta aasaasi ah waxaa la gelinayaa maalgelin xoogan oo la rabo kama dambaysta muddo لو هذا سند كان أما سند كذنب دي أي سد كهير جلان إن قيمها كورنتا توقف كمواد إنك مقد الشيء ذلك الدجان يهاس وقعد عضو هذا هلك أفرتن كسنتي كوي أفرتن كسنتي لقى قاضو هلك كيلووات هم لدى الدولة دو واحد تهاي إلا عتن سنتي لجارسيو وحاسس كما إيمان أيان هدان مالجلين لجلين الدولة دو أنا مدنان سينين مركب مالها رنتي دقالها لجلين يكو كتاي وحكلو كو أه ومهمة إن دنكا تكنولوجيا دا يدنا لباهيو وهذا يجير على إننا قد تين محل هذا مركز لقاه اللي إسكارسين تي تكنولوجيا دو واحد بقول كيو بقول برايف السكتر ومال جلية أم باهي لكن قبل قدورك مالها ولكن وأديك أي تهي قف كستاين وهلا أو حق اللي هاي كان حسيت أنا واحد حاجة واحد حوية ماشي أي كهليان معاش بيحري جود جينيان فايبر كا مال أنا العك هلا هين مجانين قف كستو أمواد إنه ريرمية يقف كست أنا حق بقول له إنه إنترنت هلا إنه تليفون هلا دولدو مركها دور بي كل هذا هاي نيدات كذا جدا سجارين سأي تاسوس ورقشو دولدو العك بيجيلنا سأي كنت هاجر سأي شركة هاي سجارسينتا سأي جدا سأي دات كاس وجارين أنا مركي هرق جن عسيهان وجدت جن عسيهان درت هذا أنا وجاري لهين حيالها حكم إذا كابياش دق عليها ودولدو أي ربطوا إن إسكو حركة دنكا ودوينكا أي وحوينكا خبط dalka oo laf dhabar u ah horumarinta dhaqaalaha laf dhabar u ah ee maxaan ku raad wax loo yaqaan trade facilitation ka ama ganacsiga iyo horumarintiisa waxa wax weyn laga qabanaya horumarinta dhanka beeraha iyo la dagaalanka cimilada isbeddelka cimilada oo iyaduna runtii mashruuc loogu talagalay inay adkeysiga bulshada kor u qaadaan ay qayb ka tahay waxa runtii iyana wax laga qabanaya fidinta adeegyada waxbarashada iyo adeegyada caafimaadka labadaba oo la rabo dad fara badan oo Soomaaliyeed in adeegyada aasaasiga ah ay gaaraan marka dhanka bulshada iyo horumarinta arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha in intaba kororka miisaaniyadu saameyn weyn buu ku leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh